ra'iisul wasaare soo dhawow adiga iyo wafdigaaga soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaado galmudug nagu soo booqato waqti ku habboon. Waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow mar kale in badan kusoo dhawow galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay lagaa sugayey. Soo dhaweynteeda aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaado ma soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimadeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi noo dambeeyaan. Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhaweeyey galmudug magaalada dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool galmudug, gaar ahaan dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Marka xiga booqashadan aan maanta ku imid galmudug, runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horreysa wadatashi, oo igu ku xigto u kuurgelidda xaaladaha dalka uu maray oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne qoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsan tihiin shacabka reer galmudug oo ugu horreeyay madaxweynahooda Axmed Kaariya Qoorqoor. Wixii wadatashigaas iyo turxaanbixintaasna gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay dowlad goboleed kasto. Waxaan leeyahay sida lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo, shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo marxalad deggan oo xasiloon uu u galo. Waa mahadsan tihiin.